بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان ربعنا المناسبة نقف في هذه الستو إن أن شعبنا الصومالي كور قليو إن محكمة عدالة الدونكا أي قوان كمدبايستا شالي قلب كقاردي لغيسيقا دعوة دي بضة ودحيسي صوماليا يا كينيا دعوة داس و gudbinihi qoraalaha iyo dokumentiyada hore ay u dhamaatay 2018 December waxa ay mudaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqada af ingiriiska lagu yiraahdo oral hearing in dhinacyadu maxkamada hordeeda ay ka soo jeediyaan maxkamadu gaahan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysiga dacwada oo horena ay u mudaysay hasee yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe sidaa daraadeed dhinacyadu ay u soo diyaar garoobaan 15ka ilaa 19ka bisha March ee inagu soo aadan ama Marso dadka qaarba sidoo u yaqaan 2021 in la dhageysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah iyo haddii suurta gasho habka dhowr qof in ay ka soo qayb gali karaan dhinacyada almuhiim dacwada dhageysigeedii insha Allahu 15 ilaa 19 Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelisaa maxkamaduna go'aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhamaantood waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa anagoo ku kalsoon Ilaahay ku kalsoon taageerada iyo garab istaag mar walba dawladda Soomaaliya la barbar taagan tihiin in aynu ku matelno danta umada Soomaaliyeed xaq iyo cadaaladna ku helno doodeena iyo dacwadeena kuna kalsoon dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda adduunka in aad noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhamaato dacwadaasi waxaan u hambalyeynaa madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sanadood run ahaantii uu xilka hayay haween iyo dharaar heegan u ahaa la socday taageero dhinac walba ahna niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la barbartaagna khubarada sharciiga iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwadan ku haya waxaan leeyahay dhamaanteen hadaan Soomaalinahay guul baan ino rajeynayaa waana ku hanweynahay insha Allah in cadaalad xaq ah ay ku dhamaan doonto dacwadani wa maasantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.